xubbu ku sidaayo xaqaaga u dooda ku xirmay sidaaso ha xasuuqi wariyaha xuq dhamaysay iyo xaaladaha dunida xaqiiqdoodabuu soo tabinayaa ku xurmeeya shaqadoo ha xasuuqin wariyah wuxuu daydayaa xaqiiqda xogtii adig kaa tahsoon inaad hesho waa xilkiisa xabsi kaama mudno xaq bay kugu leedaho xor weeye saxaafaduye ha xasuuqin wariyaha xiska iyo maankiyo xilkasnimada hodanka ah xaq dhowr bayna farayaan kadda xasuuqa suxufiga oo kadda xasuuqa suxufiga